degmada waajid oo ka mid ah degmooyinka maamulka koonfur galbeed ayaa xilligan laga soo sheegayay inay wajahayso xaalado kala duwan oo dhinaca xayiraadihii horay u saarnaa shacabka qaarkiis ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay xaaladda ka taagan degmada oo ay sheegeen inay cirka isku shareertay miciishaddii lagu iibin jiray qaybaha kala duwan ee degmada waajid qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa sheegay in xaaladaha soo wajahaya ka mid tahay raashin yari iyadoona degmada xayiraadihii dhinaca dhulka ah ee saarnaa ay sii kordheen. Magaalada Waajid awal wuxuuna qabteenka uu saarnaa, laakiin maalmihii hadda u dambeeyey ama bishan hadda u dambeysay wuxuuna qabteenkeeda aada buu ahaa bilihii hadda u dambeeyey. Marka waxaan leenahay annaga wuxuuna qabteenkii baan ugu sii zaa'iday. Maanta magaalada waxay hadda ku xun tahay weligeedna ma soo marin. Inta ay xirnayd magaaladani ama waddooyinkeeda ay ka xirnaayeen waxay maanta ka adag tahay ma arkin annaga, waayo halka haaf oo burka maanta waxaa lagadaya 80 doolar. Dadka islama aboodaan, dad masaakiin ah ku jira, aan aboodin, aan gadan karin. Dadku isku dan maaha, isku lacag maaha, dadkii masaakiintii ahaaba maanta magaalada waxay iibsan la'yihiin. Halkiilo bura way gadan, ma gadan karaan, ma awoodaan. Qofku maalintii 1 doolar helaya, halka kiilan ay tahay 40,000 oo shilin ama 45,000 oo shilin la gadayo, ma gadan karo, ma awoodo. Marka waxaan leenahay ciddii wax ka qaban karta ama masaakiinta usoo gurman karta deegaanka, waxaan leenahay ku soo dhawaada Waajid aad baa xaalkeeda aad iyo aad ayuu u adag yahay. Biryaan dirbiyaas ku fadhiyaan maadaama ma aragnay tan magaaladii gacdoon hordhaamo gacdoonka jirtay tan gacdoon ma aragnay tanna idin unta isna nasaari. Walaa gaari walaa gaari nin ka kooyan walaa gaari nin kooyan tan noo gohan irtaan ka imaaladaan markuu dirbiyaas ku fadhiyna cid iyadan yaab sanasiin wal weelana ma leh koob ka gaadi daras ka saad undug ngay oo yahay shaay isheer haana shaay undug oo yahay inshaandadi awlaadi kala dugsiga jirtay walnahan waay haanga hanguruhan karoori undugna dharmahan dhagna baahi oo jeeyti. Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bokool, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka kala go'an ee aanay geli karin gaadiidka dhinaca dhulka ah, waxaana korray xayiraadihii dhinaca dhulka ahaa oo ay gaadiidka qaar si dhow mashaal ay ku tagi jireen. Cumar Guxurbaynta City.